الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد ومركز روحك حمى علماء ديو يهرب فردين أن سويس تاعو حقيقي وحوي إن إيجا إن كهبون ماشان كل سويس تاعن ورقدوا حاجة هاند أوتزا أو طلق لأن تسي آخر ستان عشر كان أي لصة وطان إن كلي وحاركيس إن عشر هذا علماء ديو حكو صعب صناعين سيدي إن دعوة عبادة بشهر رمضان ay qof walba halka joogo uu saxsanaad lahayd uu saxsanaan lahayd aniga shaqadeeda maanta waxa waa in aan soo bandhigo xagga cuntada iyo caafimaadka bisha ramadaan sidii in ku saxsanaan lahayd marka waa laba shay is qaadanaya insha Allah taala waxaan rabaa inaan ka hadlo shan waxyaalood waqtiga ma badinay culimo badan oo iga dambeysay jira shan waxyaalood oo qof walba oo bisha ramadaan sooman loo baahan yahay inuu ka ogaado een mataqaana een xaqqa cuntadiisa iyo caafimaadkiisa si isku xiran yihiin dadkeena badanaa arrinkan way kaliita marka barnaamijkan een waa barnaamij saddex sano soo dhaafay aan ku jiray labada sano bar ilaa saddex sano bar soo dhaafay aan ku jiray waa barnaamij een buugaag badan ilaa boqol buug ka akhriyay dhaqaatiir badan waa la fadhiistay research badan waan geliyay waqti badan waan geliyay marka insha Allah taala haddana waan sii wadaa waxaan jeclahay waayo wax badan aan ka ogaado waxaan jeclaa waxa waaye ma garanaysaa dadkeennuna baahi badan ay u qabaan ayaan dhawayd gobolka ahaay waxaan ku soo arkay masaajid masaajidda ka mid ah Columbus masjid Abu Hurairan ka istaagay wax yar baan ka sheegay laba qof baa ii yimaaday qofna wuxuu ahaa wiil qofna gabar baa ii ahayd gabadha marka waxa waaye waxay aada jirtay hospitaalkay aada jirtay wax badan kankayga laakiinse insha Allah waal xanuun xagga cuntada ku saabsan ayaa hayay dhaqaatiir badan ayay la soo fariisatay jaamacadda OIC ayay aadaysay muddo markay ii sheegtay waxay dhaqaatiirta ay ku yiraahdeen iyo qaabkii iyo waxa ay siinayeen oo dhan isla markiiba waan ogaaday in ma garanaysaa waxyaalihii loo qoray oo dhan sanadka oo dhan ay ma garanaysaa waxyaalaha xoogaa aan u fiicnayn iyada ay ahayd marka waan ka hadli doonaa insha Allah taala marka I hope presentation kii uu soo socdo maxaan marka hore uga hadlaynaa presentation-ka labaad please why talk about food cuntada maxaan uga hadlaynaa iyo nafaqada iyo caafimaadka sida isku xiran yihiin maxaan uga hadlaynaa kow cunto walba aad cuntid waxay saameyn ku leedahay jirkaaga iyo maskaxdaadaba saameyn ayay ku leedahay marka jirkaaga waxa ku nool intaasoo population ayaa ku nool waxa ku nool bacteria badan waa ka hadli doonaa gut flora bacteria caloosha ayaa waxa badan ku nool marka waxa lagu tilmaamaa xataa boqolkiiba sideetan boqolkiiba sagaashan ee celskaaga iyo calooshaada waxa ku nool bakteeriya badan marka bakteeriyada cunto walba aad cuntid bakteeriyada waa la falgalaysaa marka bakteeriyada cunto fiican hadaa siisinta jirkaaga iyo ma garanaysaa xanuunka iyo marna way ku difaacaysaa bakteeriyadaas marna waxa weeye xanuun bay kuu noqonaysaa marka maskaxdaada iyo jirkaagaba cunto walba aad cuntid way saameeyaan tan labaad waxa weeye cunto walba aad cuntid afartan sideed ilaa lixdan saacadood ayay jirkaaga iyo maskaxdaada ku jirtaa marka qaabkaad u fakaraysid qaabka u dhaqmaysid waxyaalaha sameynaysid xanuunka kuu dhaca waxaa dhan waxa weeye cuntadaada after 60 hours bay ka baxaysaa cuntada hadda jirkaaga aad gelisid taas waa qodob kale loo baahan dadku inay soo cuntada waxyaalaha sababta kale aan uga hadlayno waxaa ka mid ah yacni waxa weeye cuntada sideedaba waa sida daawo oo kale ama waxa weeye daawo ku noqonaysaa ama waxa kuu sameynaysaa inay ku disho loaas u dhexeysa cuntada waxa weeye hadda dhaqaatiirta badanaa waa ogaadeen jaamacadaha Mareykanka waxaa lagu dhigaa wax la yiraahdo hadirtaan functional medicine waxa waaye qofka in lagu daaweeyo cunto waayo waxaa lagu daaweyn jiray daawooyin fara badan oo la ogaaday qofka inuusan u fiicnayn laakiin hadda ardayda jaamacadaha dhiganaysa oo dhaqtarnimada baranaysa waxaa la baraa functional medicine sababta waxa waaye cuntada awood waxa uu leedahay inay ku daaweyso ama inay ku disho labadaba awood bay u leedahay waxyaalaha kale sababta aan uga hadlay waxa waaye cuntada waxaa la ogaaday dhaqaatiirta badanaa hadda dietka iyo nutritionka iyo nafaqada iyo cuntada ka shaqeeya waxay ogaadeen cuntada inay sababto waxa la yiraahdo HDAD-ga waa caruurta hypertensionka oo fudeydka fara badan oo orodka kolay waa anaga aad bin ugu badan yahay caruurta noocaas oo kale ah cuntada sababta number one waxay sababtaa oo kale cuntada autismka hadda waa la ogaaday cuntada qayb ka ah factor weyn bay ka tahay dhaadka qofka uu cunayo hadda waa la ogaaday sidoo kale waxa waaye chronic disease faraha badan dhiigkarka macaanka sonkorta waxyaalahaas oo dhan kansarka hadda aan ka hadli doonaa cuntada qayb weyn ka qaadata
marka sababahaas iyo sabab kale oo fara badan aan sheegi doono ayaa waxa igu kalifay hawshan inaan cilmi baaris dheer ku sameeyo, hawshan inaan wax badan guda galo, dad badanna alxamdulillah aan caawiyo. Marka tan waa iska introduction, laakiin waxa ugu hore aan rabo qof walba halka joogo inuu ogaado waxa waaye cunto walbaad cunaysid laba shay oo kala baxdaa. Marka labada maskaxdeena ku qabsatid aan rabaa insha allah lecturekayga inuu noqdo lecture iska 10 oo kale ah. Anigu lecturada kuma fiicno, laakiin kow cuntadaada marna waxa waaye macronutrients, marna waxa waaye micronutrients. Warqadana waad ku arki doontaan hadduu alaydmo. Macronutrients waxaa laga wadaa cuntada badan aan cunno, waa dadka badanaa kay u badan yihiin inay cunaane. Waxa uu ka kooban yahay protein, carbohydrate iyo fat, saddexdaas ka kooban yahay. Qaybo fara badan oo dadka badan aysan cunin baa jira. Marka proteinka waa taqaanaan, dhaqaatiirta badanaa waxay ku leeyihiin hadda dietka iyo nutrition ka shaqeeya waxay ku leeyihiin dadka badanaa waxay cunaan animal products, hilibka iyo xoolaha proteinka ka yimaada. Laakiin hadda Mareykanka iyo Yurub dadka ku nool aad baa arrinkaas looga digay. Ana buwaag fara badan oo aan ku qanco waa soo akhriyay. Sababta ugu weyn oo jirta waxaa waaye qof walba waxaa rabaa halka fadhiya inuu soo gato caawa bugu la yiraahdo The China Study. The China Study waxaa qoray dhaktar la yiraahdo Dr. Campbell. Dr. Campbell waa raga ugu asiyatan shan sano hadda jira, nin weyn oo 40 sano kama garanaysa. Mar hore ugu dambeysay hilib iyo waxaas inuu cuno, laakiin 20 sano ayuu jaina joogay isagoo baaraya dadka jainaska siday u nool yihiin. Tuulooyinkooda ayuu tagay, xaafadooda ayuu tagay, guryahooda ayuu tagay. Wuxuu baaraya cuntooyinkay cunaan, sababtoo ah wadamadan Asia, Japan, China, wadamada geeska ah, yacni qofka inuu gaaro 90 sano, qofka inuu gaaro 100 sano, qofka inuu gaaro 100 u dhaaf, wax average waay. Aniga laakiin se waxaa 60 sano, 50 sano, 40 sano, qofka markuu gaaro xanuun baa kusoo boodaya. Ma waa adag tahay inuu dhaqdhaqaaqo ama waa adag tahay qof active inuu noqdo. Marka wuxuu ogaaday experiment ayuu sameeyey, dad buu iskugu keenay meel, dadka labo ayuu kala saaray, dadna wuxuu siiyey proteinka ka yimaada cuntada, dadna wuxuu siiyey proteinka ka yimaada xoolaha. Marka cells waxaa jira jirka ay ku jira oo mar walba u dabacsan oo u janjeera kansarka inay qabsadaan ama soo jiitaan. Dadka marka cunay xoolaha proteinka ka yimaada ama hilib ariga ama hilibka lo'da ama hilibka mataqaana digaagada oo kale waxaasoo dhan mar walba waxa waaye wuxuu arkayay oo experimenti uu ku arkayay, yani waxa waaye qofkaas cancer cells-ka inay kor u kacaan oo markayba u dhawaadaan qofka inuu kansar ku dhaco. Yani waxyaalaha kale uu ogaaday waxaa kamid ah buuggaas ku qoran qofka waxa waaye hilibka xoolaha badsada, yani waxa uu xagga aging ama jirkiisa inuu mataqaana qofkiio 40 sano jiro inuu u ekaado qof 50 sano jira ama qof 60 sano jiro, aging cimri degta qofkii inuu ku dhaco. Waxyaalaha uu ogaado waxaa dadka proteinka animaliska badsada, yani kaliya xanuun badan hadhuu ku keentaa, heer la yiraahdo qofkii waxa waaye aday kaliyahaaga in la sifeeyo u baahan tahay dialysis aad. Marka waxyaalo fara badan mar walbana waxaa fiican proteinka ka imaanayo mataqaana qudaarta iyo geedaha inaad badsatid, waan sheegi doonaa insha allah. Marka number one proteinka dadkeena arrinkaas si fiican uma fahamsana, laakiin waxaan ku booriyay mar walba dadka qurbaha jooga especially Yurub iyo Mareykanka, sababtoo ah Africa factors badan oo kala jiray. Waxaa jiray hawada dadka caawinaysay, socodka dadka caawinaya, hilibkii fresh dadka caawinaya, laakiin hadda cid meeshan ku caawinaysa ma jirto. Waxyaalaha kaloo la ogaado waxaa ka mid ah cuntooyinkan hilibka hormone growth baa lagu soo duraa. Hormone growthkaas mar walba aad cuntid caruurteena McDonald's-ka markay aadaan wax ka soo iibsadaan, waxaa hormone growthkaas wuxuu soo sameynaa, uu soo tallaabaya, aduu ku soo tallaabaya. Marka adigana waxaa u buuranaysaa sidii loo mataqaanaa buuriyey ama mataqaanaa loo degdegsiiyey xoolahaas ee hormone growthka lagu duray, sababo kale aad noqonaysaa adigana obese, overweight, xanuuno kale oo fara badan baa kuu dhacay. Marka waa very important qofka inuu ogaado waxa cunayo. Marka carbohydrate baa ku xiga sababtoo ah waqtiga aad u yar, marka waxaan rabaa inaan degdegsiiyo insha allah. Mowduuc waxa waaye waqti badan u baahan, laakiin insha allah wuu siineynaa. Qaybta labaad oo micronutrients-ka waxaa ka mid ah carb ama carbohydrate wax la yiraahdo. Carbohydrate-ka dhaqaatiirta nutrition-ka iyo diet-ka wax badan ku takhasusay Dr. Campbell kaasan kuu sheegaya oo kale, Dr. Joel Farman, doktor kaloo Mareykan la yiraahdaa jiro oo aada arrimahan uga hadla siiba carbohydrate-ka essential maaha. So basically waxa waaye waxaa laga yaabaa qofka inuu isyiraahdo carbohydrate waa u baahan tahay. Carbohydrate uma baahna, it's not very essential like proteinka iyo fatka oo aan ka hadli doono sida ugu baahan tahay carbohydrate kuma baahna. So carbohydrate-ka laba oo kala baxaa, midna waxaa la yiraahdaa simple
منه حال يرهذا كومبلكس بدك سيمبل كوحوا كان إن بركة عاد كي ماذا عن جلاد القصة أي من قرن إذا بركة عادي كان سمعني إني وحول بو بركة عاد بودر أما وحول بو ستارج وح قصن ولا عجيني ولا قوشي وحيالا اللي قصة ما يردن وحيالا جركا مو فينا مركي جلان وحيا سامي فربضن أي جركا أي مسكح هذا أي قصة ما يان مركا مو فينا كوا كومبلكس كليرة هذا أيها في عن كاربوهيدرات كومبلكس كليرة هذا وحكيم هذا وحكيم هذا إن وانتوين كقمديجة أيو كيم هذا سيدو حوا قمديجة عادي وبارلي كليرة هذا سيدو مكرنا يسعد دقرتا وفي عن تاي وحلي هذا هي متقانة كومبلكس كاربوهيدرات وحيا لها صدام وانتوين كمكرنا يسعد قمديجة هرورك أو كله عن عوني جرني ومركل وصحورين وصحورين جري وحيا لها صدام وحيا لها قفك وفي عن مركل رمضان كل جارو وبهنيا إنه عنه waxyaalaha complex carbohydrate ka leeyihiin oo kala fiican waxa kamid ah fiber kale Soomaalida hore way garan jireen oo maleen waxa lagu suxuurin jiray haruur haruurka faa'iido badan ayuu leeyahay iyo waxyaalaha la midka ah sababtoo ah wuxuu ku siinayaa waqti badan ayuu gaajada ka ilaalinayaa waqti badan ayuu energy ku siinayaa marka kale si cilmiyeysan uu ogaadeen oo maleen dadkii hore laakiin si waxyaalaha noocaas oo kala ah waxyaalaha fiber leh waaye jirka ugu fiican yahay calooshada xataa marka cuntada ka dareemaysaa saxaradaada si fiican baa musqusha u aadaysaa calooshada ugu jiraysa constipation iyo xamala laakiin hadii aad bur ama sambuus ama waxyaalaha la qajiimiyay ee mutaqaana la qamiriyay aad cuntid isla markii baa caloosha ka dareemaysaa faadka waxyaalaha duxda waaye duxda leh marka faadka fiican qofku u baahan sida avocado oo kale okay waa avocado dadka qalad dadka qaar qalad bay ka fahansan yihiin subag baa leedahay laakiin subag fiican oo wadnaha u fiican ayay leedahay marka saliidda olive oil mataqaana oo kale olive oil ka oo kale way fiican tahay nuts ka waxyaalaha la yiraahdo looska way fiican yahay fish ka way fiican yahay oo omega 3 waxyaalaha aan rabo inaad ku afurtaan ama ku suxuurataan bisha ramadaan waayaan jeclahay inaan isoo gudbiyo marka qaybta hore hadaan fahantay oo micronutrients ka ah qayb kale waxaa jirta dadka badan aysan fahansanayn oo la yiraahdo micronutrients tii hore A baa ku jirtay tan I baa ku jirta tan waxa waaye dadka badan cagaarka iyo qudaarta iyo kuma fiicna ma cuna weliba dadkeena badan ma fiicna laakiin waxyaalaha ugu weyn oo mataqaana jirkaaga macdan buu u baahan yahay macdan badan ayuu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo marka waxyaalaha laga helo waxa waa qudaarta waaye jirka wuxuu u baahan yahay vitamin dadkeena badanaa deficiency waxaan ku nahay vitamin D marka winterka la gaaro qofka uu ordaya dhaqtar buu tagaa kaniini fara badan oo vitamin D oo lagu soo daayo waan baahnaa daa qudaartaada cunaysid hadaa cuntooyinka fiican cunaysid inaad ma taqaana vitamin D kaniiniyaal ah aad soo qaadatay waan baahnaa waxyaalaha laga helo kale waxa waa qudaarta iyo cagaarka iyo cuntooyinkan plant based diet ka la yiraahdo waxay leeyihiin wax la yiraahdo antioxidants jirkaaga wuxuu leeyahay cadow qaarna gudaha uu weynaadaa oo celliskaaga mar walba isbeddel baa ku socda hadda daqiiqada hadda meesha aan fadhidaan 200 something cells jirkaaga ka dhimanaya kuwo kale soo baxaya maalintii oo dhan waxaa waa intaas oo malaayiin oo cells dhinta kuwo kale soo baxa processkaas isbeddelka ah waxyaalo fara badan buu jirka soo gaaraa cadowga bananaanka uga imaana waxaa ka mid ah hawada pollutionka wadan waxaa ku noolnaa wada pollution ah waa maraysaa neefta aad neefsanaysid meesha gacanta aad taabanaysid qofka aad salaamaysid waxyaalaha soo dhan jirkaaga waa magnet oo kale uu soo jiidanaya marka inaad ka hortagtid waxaana uga hortagi kartaa cuntooyinka caadiga ah cuntooyinka cagaaran oo ma garanaysaa qudaarta ah ee plant based ah ayaad uga hortagi kartaa marka ii sheeg buug waxaa jira oo jeclahay mar walba aan akhriso oo jeclahay dadka badan dadka raba hawshan inay sii daba galaan inay aan usoo jeediyo waxaa la yiraahdaa eat to live waxaa qoran in la yiraahdo Dr. Joel Farman ninkaas waxa waaye wax badan dad badan oo caawiyey oo hawshan ku caawiyey marka wuuna soo arkay experimenting uu sameeyay scenarios fara badan oo buuggiisa ku qoran yihiin oo hawshana eat to live ayaa la yiraahdaa marka arrimahaas ayuu ka sheekeynayaa marka insha Allah tacaala waa micronutrients waxyaalaha kale oo ku jira waxaa ka mid ah yacni waxa waaye jirkaaga waxaa arkaysaa qof siduu u jooga ama madaxa xanuunaya ama indhaha ma garanaysaa dabool maayo ama ma garanaysaa wareeraayo qofkaas waxaa ka tegay electrolytes wax la yiraahdo wixii korontadii ku shaqeynayay baa ka tegay marka qof waxaa arkaysaa si u jooga ama garanaysaa indhaha dabool maayo ama yacni subax alaaseed oo kale uu soo kacayaa wuxuu cunayaa cunto aan habooneyn qofkii maba shaqeynayo ramadaanka badanaa dadku u badan yihiin qofka isagoo soomana arkaysaa
بور أما سانبوس بعونا يا قف كي بوادن سنيا ميلو فريسان صلاتي مع بعد يسنكرو وحما صنع يسنكرو وحيلا صحوا بنتوين كإلكترولايتس ككجرة بعد منطقنا إن عدو كام منطقنا كامقا مرك أنت صدقنا وربحه قيب طلبات عن جعل أنا أقول بتين إن شاء الله قيب طلبات برزنتيشن كي قيب صدحات إن وحيلا عن جعل ذلك بضنا إنا كده ده لعن بشر رمضان وحوا بيها إنا أهمية وين أي ليه إلى أن سبحانه وتعالى قرآن كونه وشيء وحول البو أبوران بيا لا يسمعه مركوا شيء مهم قف كأنه بيا كل ذا ولا بيا بيا عاد وحاول قاتها جرك بقول كي باللحد إن شاء الله حكى كوبين بيو مسكح هذا بقول كي باللحد وحكى كوبين تبيو مسكح هذا هي ودناها ونسكت ضرب بقول كي بتضلات نسدح وحكى كوبين بيو قف كبن هذا كحلو قياس على سوى لما بقول كي بزدات إن شاء الله جركيسة يوحي سلام مركب نسكت ضرب إنه بيا كوبين بيها أهمية داس أي ليه مركوا مهم قفك بيها عاد إنه بتصل وحيلا فرب بدن أي مترتاح مركوا حيلاها عربينا كتك تدو بيها عربتنا إن بيها عربينا كتك تدو حاكم إذا بيها قصن نوع والبقى إن كتك تدبث يعني صوبت أنا أي شيء حتى جوز كادو كقرنية 100% أورجانيك جوز في عن ما 100% أورجانيك ذاتك بدن أرين كان غلط بكفان سين صوبت أنا وحواي مركي تفاحة أما اللي أنت أما عنبها لو يرادو هو وعادي وعن اللي أنتاس أما تفاحة أما عنبهاس وحبة نبوتها معدنتي ووتها فيتامينكي ووتها وحيالة هدا كل شيء نبوتها مركي عنبهاس أما تفاحة أما اللي أنتاس اللي قبطو اللي توجيو أو اللي كلاسارو أو متقانا بيه أنتي قلوفتينا اللي قطورو وحا صوبحة يكلية سنكر سنكر تاسوحة ليهذا فروكتوس سنكرتا عاد عادية اه دباتة مركل انكشة كان دونو سنكرتا لغا توجي وحيالها فروتسكا ايا كدران صوبتو اه فروكتوس كوحا الوطي الماما توس انا او ابارتو الليفركا بيرتا بيركا بيركا نوحو قبتا ستا شنبو قولو شقو وحكا بدن ايو قبتا وكو قبتا معنوان مركا وحيالها وحيالها ربينا كتكتو حاكم اذا عبتانا اذا قصونا وقدن نوع والبا عم عايقها كجيرو عم قروها القصمي عم قادة القصمي عم بابسي يصورا وحيالها غرير قصة عادها كجيرها اهالان وقدن بنتي وحار ربا لو شئينا نقصوا قبل قبيو عنتوينك عربينا كتكتت وعنتوينك فرايد فودسك سو سانبوسكي يبوركي يملاوح وحيالها صدن صوبتا ما شيء دونا اسكمش شيء يا واحد عندنا واحد بلاش مش شيء لكن صابتنا وكجرتها كم واحد عنتوين كان صوشي من فرايد فوريسكا عنتوين كان سكرته الغدري كل واحد وحكيك وبينهن كارب كاربهيدرات فرب بدل بكجرة وكي سيمبل كها سو شيء يعني لما واحد واحد كوز جريان وبيصيري إياه كوز جريان قف كأنه سك عيله ومتقارنة عيل فرب بدل وحداف ويماله معاين ك يا كوز غري وحي كوز غريان وكره كانسر ك وحي كوز غريان وكلمه تقانا هارت ديزيز سكو دن وحياله عم غريان صاف كنتوين كان فرايك ايا كوز غري وحا اوغوينو كوز غريان وحا واي انتدا marka la qaado oo dabka la galiyo oo dabkii si zaaid ah loo shido waxa ka dhalata chemical yiraahdo acrylamide chemical yiraahdo ayaa ka dhalata chemical kaas waxa waay markuu dabka aad u buux ayuu ka dhashaa وحيالها كنسر كأنه ويكم يتحي مركادي وسامبوس كان سنة سنة إنه أم بورك كان سنة سنة إنه أم ملوي كان سنة سنة إنه وحيالها عن توين كأد كلوكري كان سنة سنة إنه تقاتير تدل ويكدي عن هوشاس قف كودن بيعربينه قصو كوحواي قف كأنه مر وركت حدر مقصو مع مر بعفرعي بورشين كعن تدل وغناه ضد بدن سدح سحن أفر سحن شن سنة شن سحن بيصور رجعيان وين عدكتها متقارين دميان وين سكدر قناعي مرك علاش هذا وسيلة تيجي أكله مرة بعد حجاير عسيسي وسيكل في دسا وح كده ربطه سو بريت أنا ميت كلاسين وسيكل في دسا هذا صادم ميت كلاسين وح أركي صادم ومرك تم تجيبه مرك مرة بوال الجابية أنت مرك food rules بوك لي راح داجرة أو قري دكتور بولا دكتور مريكة نواسينا لكن food rules لا كنتر رول وكوري وعندوينك مركا وحا كمدة يعني وحا وسيد دين تنوش يكتنى وايو إن قفك وحا وكلا قيبية علوش كيسا قيبتي النافتة قيبتي بيها قيبتي عمتد عالي قيد علوش هذا مرور بوحا وانت مركز قاجل كهيسا إنا اسكبا بيسيد داف يعني كبتي بنا لبسا عسيد حسا عكلا قاجل كلا بوقا بانيسا صوما مركز اسكبا بي وحا ومي مسان عن حوق سارا وحا وايا عربينا كلا تكتان عشر كيامانتا إن عاد حوق سارتان plant based diet صحن هذه أسوق رتان صحن كاس
سدح جير سدح قيبة دو قيبستان لبا قيبة دو حاكريكتان عقار إيو قدار إناد حوق سارتان دادك وليو مراكين كالجوغة أرين كاس حوق سارة صوبتو أه هيلبك واكسو الشاكين سيقوني عن دباتوين كهيلبك وشاكين دونا حلقا داد إذن كاين كامل إناد إيو قبستان لكن عنيقة فحان الربا إنا فوكس غرايو environmenting عن كل وضع مركا إن شاء الله تعالى I hope إناد وحكرتك تين إن شاء الله عشر كاين مانتا شنطة قضب هدي مسكحة الجلسان وكل قنطان ومروا البكوية الجلسان إن شاء الله ومركل عن سكيرني ما عندنا أنت كذا عشر كوب بدين إنفورميشن كذا مسكحة يكتب وها بركة وها يصير أنت أنا أمي مثل هذا رتان أنت لو ذاك إن شاء الله تعالى خير بدل ما نرجع ليا جزاكم الله خير المقل كينا يمتقى الاستماعينا أنت أصلا كيت هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أدا يا أم حسنت هاي مع الحقي أبي مرتي أدي به ما أيا تابتي نعمويك أو مرتي وخير بضرب الله سبحانه وتعالى وقف كل شارين كروح كم